قدومي كوحيقينك عصوبة أمنيك الدقمدة كاحدة محمد شوقالي محمد أيا ماانتا سي رسمي هلو ريجي حلقاسيه كدي مركيو دوان حلقاسيه وصو مقعابي قدوميها قبل كبنادير أحنا دوقة مقالاذ مقدشو يوسف حسين جمعالي مدالي مركيو حلقا لو ريجي قدومي محمد شوقالي أيا واحا مناصبة سودوين أهلو قسميه قدها الدقمدة سي قيباها كالدوبانة بلشادة الدقمدة كاحدة أيا نقوبتا كاحد لي يقو نسيوين وسودوين gudoomiyaha kuxigeenka amniga ee degmada waxana sidoo kale ay suugootiyeen gudoomiyaha kuxigeenkii hore Cabdul Qadir Cismaan Wacdaano gudoomiy soo dhabow tolkaada ku soo dhabow qaraawadaada ku soo dhabow degmada dalkaada ku soo dhabow waxa kale oo leenahay gudoomiyeena hore ee Cabdul Qadir Cismaan Noor asigana wuxuu ahaa nin fiican oo aad u fiican oo tolki qaraawada iyo ahalka ay jecel yihiin gudoomiyaha Ilaahay maal qaar qabto oo ku barakoodo ama sadayna Allah ku siiya leenahay gudoomiye cusub waxa leenahay wixii qabyada gudoomiye hore ka tagay gudoomiye la dhameystirta laga raba Ilaahay kula garab galo anagoo garab kaaga taagan lahay waan kula shaqeynayna gudoomiye soo dhawow degmada kaxda ku soo dhawow xafiiskaaga ku soo dhawow intaano odayaala intaano culumay intaano dhalinyaro aday ku fadhiday in kale oo maqlo ku soo hambalyeeyso gudoomiye ku soo dhawayna عبد القادر اسماعيل محمد نور انا قلبي غينا كما غوي دونو غودوميه وان حريري دونا ان شاء الله ادينا وخا كارمنا انا اسك بخدو ما ربنا انا غودوميه الله شقيسا كارمنا هو اردالها بدل او كا اردال اردان وكا خلينتا اردان وكو فرنتا انا انا تيرادا كارمنا غودوميه غودوميه سو دوو دغمداي كو سو دوو ددكاي كو سو دوو ديانكاي كو سو دوو ادي اد ايا كوغو همبلين انا غودوميه waxaan leenahay amaantaadu way noo dhiman tahay laakiin soo dhaweynteen joogna oo soo dhaweynayna 100% waxaan kale meeshaan ugu mahadcelinayna gudoomiyaha amniga siyaasadda hore master aweye ku magac dheer naanista ka soo qabsanayna insha Allah waxaan leenahay gudoomiye aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinayna sidii wanaagsan ee aad dadka shacabka deegaanka aad ugu shaqeeyay iyo umada Soomaaliyeed iyo degmadaada iyo deegaankaaga horumarinteeda aad ugu dadaashay weli ma aanan maqal gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda waxa si gaheley ama saas iga sameeyay soo laga dacwoonaya ma aanan maqal mana arag waxaan markaati furayna in oo gudoomiye fiican ahay haleena gudoomiyaha cusub waa soo dhaweyn shaqadiisa waaga ma arkin hadda loo baahan yahay wuxuu la yimaado ayaan ku amaan doonaa waaga amaan iyo bogaadin waa noo dhimanta tiisa دومي عبد القادر او سوغوتينايو ولالكيس لاسو مغعاباي شي شرف لنا حلك اسكول وريغين ايان امان اي بوغادين انت كشيغينا واكو ماسيان لنا دومي عبد القادر وا سو شقيي ددك ديغان كدغن او سومالي كا كوبان واخ ايدا اي او قبان مجران امان باي او قبان ويل كيغا هادو لاهي ماي انتان ويل كيغا انت دما ويل او يحي انتان وال او يحي اني كلي ما اها waxaan u sheegaa inta meesha fadhiidaysan ahay inta meesha fadhiida ma inta u shaqeeyayso Soomaaliya meesha degan degmooyinka waxay sii dheer tahay degmada qabeel iyo way xamal dadka degan la mid maahan qabiilad badan ku fiirsahaayo qabiilad ma shaqaar rabo waxaan ku sheegaa waxyaalo badan weli waan u sii baahan waa la sheekaysan doonaa odayaasha in la shirto si hoos ula shirto si kor ula shirtaa laga rabaa waxaan leeyahay mustaqbal meesha degan dhammaantood inaad u shaqaysid gudoomiye kuxigeenkii hore ee amniga degmada kaxda Cabdul Qadir Cismaan Wacdaano oo ka hadlay munaasabadda ayaa u mahadceliyay gudoomiyaha gobolka Banaadir isagoo bulshada iyo maamulka degmada ka codsaday inay si wanaagsan ula shaqeeyaan gudoomiye kuxigeenka cusuba waxaan rabaa qof walba wax iga dhaca waxaan rabaa inay iska cafis intaan xilka hayay mas'uuliyad isarneed waxaan rabaa qof walba yaan dhufteeda gaartay magacanteeda gaartay inay iska cafisaan rabaa anigana waa iska cafiyo qof aan wax u qabarto ma jirto midda kale waxaan rabaa waxaa la joogaa degmada kaxda waana la soo magacaabay waxaan joognaa sanad 8 bilood aan ku magacaabnay xilka waa meerto laakiin xariista iyo wada dhalashada meerto ma xil waa lagu dhiibay waa laga qaada laakiin in la isla dhashto in xariista oo meerta ma taas ma go'eyso waxaan rabaa walaalkay soo dhawow xila lagu soo dhiibay culays badan mas'uuliyadda ku saaran maanta wax laga bilaabo maxay ila dadkan tirada badan leh oo degmadan kaxda ku nool
especially metelad 4.5 lagu jooga 4.5 dadka ku matashid waa kuwana iyo kuwa maqan waxaan rabaa si masuuliyad ku dhehan tahay inaan xilkaaga ugu gudbo tan rajayna shaqada wanaagsan ay la qabateen arni leeyahay waa ku mahadsantiin walaalkeena waxa leeyahay tala iyo tusaale wuxuu iga baahan yahay garab u ah dadka kaliya oo waxa fiilaqdi gaarsiisana waxa leeyahay ehel nabadoonimaa ka soo jeeda nabadoonimaa rabaa inaan wax ku dhaqo waa mahadsantii soo dhawaada gudoomiye ku xigeenka cusub ee amniga degmada kaxda maxamed shuqaale ayaa sheegay inuu si wanaagsan ugu adeegi doono bulshada ku nool gudaha degmada kaxda waa mahadsan yihiin soo dhaweynta ay soo biyeen ilaahay karaamo iyo jisaa ka siiyo degmadana waa taladiini tusaaladiini waa ku shaqayn doonaa idinkama tegin waa kulamadeena waa bada doonaan waa isku soo naqnaqan doonaa soo dhawaada odayaasha meesha aan ku matalayaa tihiin taladiinana ma 4-9 kama dhammi waa idinku soo naqnaqan doonaa aadan cali axmed tv ga shabeelle muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah